Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada Noorsha Academy. Asharkan wa asharki sodon iyo saddexaad. Waxaan ku qaadanaynaa laba eray. Okay? Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Hadii aan ka bilaawno eray koowaad, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybtan koowaad qoraalka buluuga ah. Saddexda xaraf ee buluuga ah waa ja iyo laba a. Ja iyo laba a waxaan dhihi jirnay ja somaha. Okay, qaybta cagaarkana fiiri marka waa ka iyo o, labadood maxaa isku jiraa ko somaha. Hadii marka aan caadi u akhriyo buluuga aan ka bilaabo waa ja, cagaarkana waa ko, ja ko. Marka erigu wuxuu kula mid yahay jaako. Okay, jaako. Erayga labaad qaybta buluuga waa xu. Okay, waxaa soo qaadatay xa, xi, xi, xu, xu. Okay, marka tan waa qaybta xu'da. Xa iyo u, xu. Ja iyo o, jo. Marka la isku daro labadooda waxay noqonayaan xu, jo, xu, jo. Okay, xu, jo, xu, jo. Marka casharkeena guud ahaan labadan eray ayuu ku saabsiisan yahay. Waxaan rajaynaa inaa fahanteen. La socda casharka 34aad. Guulaan idin rajaynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.